ciidankii waa burburay, shacabow raacay, qabiilow raacay, haddiiba alla ku dowladday ka soo horjeesteen, waxaasaan la dhibay annaga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, nimankan dhabarkayga taagan, qaar shabeellada hoosey ka yimaadeen, qaarna shabeellada dhexe ka yimaadeen, qaarna xamar qaybta doodisha Afrika ka tirsan yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qabiilna looma samayn, qabiilna uma kala burburin. Anigana hadda nin weynaan ahay, waa Soomaalahay, Ilaah baan ka baqaya. Hal qof foosha qabiil raacday ma ogi. Qabiilna inuu maalin walba na dhibaateeyo oo aan raacno oo dowladdii istaagtaba aan duminno. Waxaa la yidhi nin haddoo waalaa jiray oo maryaha tuurto ee qur-aan badan lagu akhriyo, maalinta dambe isagoo maryaha xirxiranaya haddii la arko, alxamdulilaahi war hebel waaladnaaday, waa qur-aanku u badiyaa la yidhaahda. Dowladdeennu maanta waxay maree marya xirxirasho, ciidamadii waa la dhisayaa, wax walba waa la hagaajinayaa. ninka marka saakay doonaya inuu la dagaalamo dowladda waa niman Soomaalina ahayn, dowladnimana aan rabin. Ana hal qofool magacaabayna ma laha, siyaasad shaqo kuma lihin, urur iyo qabiil iyo nin iyo shaqsi midna magacaabayn. Waxaan difaacaynaa dowladda Soomaaliyeed ee uu farmaajo madaxda u yahay, ra-iisul wasaare uu yahay ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul baarlamaan uu yahay ninka la yidhaahdo Mursal, ayaan difaacaynaa, waa u dhimanayna. Weliba aniga ninka meeshaan taagan dhabarkayga, dowladda siyaad bara saraakiilaan ahay, waa nalagu kor dumiyey, annagu ma aanan dumin. Weligee qabiilna xabad kuma ridin, qaranna xabad kuma ridin. Tii hore laygu hor dumiyey 30 sano, 20 iyo dhowr sanaan jiray, maantana waxaan maraynaa 50-60 maraynaa. In markii haddana nalagu kor dumiyey ma yeelayno, bal iska dhaaf inaan dumiyo oo qabiil raaco oo ilmahaygan askarta u qoraya, hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahaba, askartan ku qoraya dowladda difaacan lahay. waxaa weeye oo meeshaan la keenay, dowladdeenna Soomaaliyeedan difaacaynaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedan nahay. waxaan jecelahay waraabuhu waxaa la yidhi marka usha lala dhaco kii ka daaya yiraaha u leexda xaggooda. dadan internetka ku jeclaadayaa jira, sida caliyaroo kale waa ku jeclaa internetka, caliyaro iyo haddiiba alla ku idmaayo ninka la yidhaahdo Amin Jeesow iyo dadka dowladda difaaca waa jeclaa. maxaa yeelay shaqo anigu aan leeyahay hayaan. annagu waxaana ciidanka difaaca uga jira furimahaas shabeellooyinka iyo diiba alla kuray xamar iyo joogaan lahay. waxaana dhibtay ciidankii waa kala tegey, ciidankii qabiil uu raacay maaya. wallaahi inaan ogin, wallaahi aan maray, waa Soomaalahay. hal askari oo dowladda u diiwaan gashan oo shacab raacay ama qabiil raacay ma ogaanay. maxaa yeelay waxaa geed la harsada leh oo wax loo shaqeeya leh oo wax loo dhinta leh dowlo. qabiil dhabba aan tegin meel ceel ah ku geynaya. dhabbada waxaa larabaa inay meel ama magaalaha ku geyso ama ay ku geyso meel ceel ah oo biyo leh. waddada qabiil ka baxdaa waxay tagi ama soore ama soore ma ka bixi karo. ilmaha lagu inay qaxaan ma rabno. waxaan difaacaynaa dowladdeenna, waxaan difaacaynaa baarlamaankeenna, waxaan difaacaynaa xukuumaddeenna, waxaan difaacaynaa madaxweyneheenna. war ma ruma mise waa been? waxaa weeye waxaan garab taagannaha dowladda. waxaan kaloo rabaa inaan hal meela ka hadlo, hal meela inaan ka hadlaan rabaa. halkaa meela waxaa la yidhi nin faruuran ciyaartana tumi yaqaan oo ku soo bixiyo oo la yaabay ayaa dhallinyaradii gabdhihii hore ka marsaday, habeenkii aan ciyaarta la tumaa mogta. qoladii dhallinyarada waxay dhahe warrinkaasi gabdho u nacaan, ciyaarta aan maalin qabanno sankiisa dololaha arkeen. faruur waxaa la yidhi beri duhurkii waa noo ciyaara la yidhi, adaana ku soo bixinaya. wuxuu intaan ku kacno or maalmeeda u xun. waayo hadduu or maalmeed sameeyo sanqadiisii iyo wixii dhan waa la arkay. waan hadda intaan ku kacmo maanta dowladda Soomaaliyeeda jirta aan duminna u xun. wallaahi nin wadana ma ka yeelayno, ilmahanagana ma qaxinayno, qarankinagana waa difaacayna. waxaan meesha u nimi waa intaas, qolana wax ka sheegi mayno, mucaaradna wax ka sheegi mayno, inaan dowladdeenna garabna taagannahay, garabna taagnaa doonno. wax mucaarad ahoo dowladda ka soo horjeedo naga leexdo ciidamada kale ama booliis ah ama asluub ah ama nabad sugid ah oo maanta qabiil ku biirayna ma aanan maqal, xooggana iska badaa. waxay ka dhigan tahay ciidanku marka horeba nin diiwaan gashan oo dowladda ii diiwaan gashan. horta ciidanka waxaan kula talinayaa aniga, dowladdii Soomaaliyeed markay dhacaysay 25 sanaan jiray, haddeerna 30 sanay maqan tahay. waxaana la yidhi rati xeeri ku gubtay ama rada ku gubtay ayaa geel wuxuu ugu sheekeeyay yaqaana. ninkii isagoo yar inta dowladdiisi dhacday hadda da'daan soo gaaray ayaa dowladnimo raba. horta nimanka la tababaray oo ciidamada qalabka sida ka tirsan laan kastaba ha ahaatee, waxaan horta ku wacyigelinayaa inaysa dowladdooda kana soo horjeesan kana laaxan. annagaa aragnay,
anaga qabiil ku raacnay USA inkastoo anigu ku raacno aniga dawladdeedii lagu kordhimiyay dadweynaha Soomaaliyeed waxay ogaanayaan waxaan u sheegayna ciidamada qaranku inay dadkoodana difaacayaan dawladoodana garab taagan yihiin wax qabiil raacay oo qabiil u leexday ama qaranka ka soo horjeedana aysan jirin berigii hore waa dhici jirtay in dad intay mucaarad noqdaan dal kale u galaan oo dawladda ay ku soo ma jirto maanta waxaa weeye fakaana qaaba qowseyni oo adna ay taagantahay dawladdanadan difaacayna shacabkanagan difaacayna inay qaxaanaan diidanahay in la dhibaateeyaan diidanahay annagana facan mucaarad ku noqonna ma joogo dadka dhan oo mucaaradka labadan ladaana ka dhalin badan marka anigu aan ka da-weynahay dawladdiina ka aqoon ogahay ma isara karo laakiin nimanka dhallinyarada ah oo ciidamada ka tirsan inkastoon ku kalsoonahay